kalfadhiga farad kulankiisa saddexaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya oo gudoomiyay gudoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi isla markaana ay ku heliyeen labadiisa gudoomiye ku xigeen waxa maanta aqrinta ku lagu marsay indhis sharciyeedka aan howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dawladda gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya senator Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa sheegay in sanadkan 2023 Soomaaliya uga tagayo guulo waaweyn oo aan la ilaawi karin oo ay ka mid yihiin cunaqabateyntii dhinaca hubka ee laga qaaday Soomaaliya iyo barnaamijkii dayn cafinta sanadka 2023 wuxuu inagu sagootiyay oo aan ku xusuusan doonaa saddex arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah marka laga fiiriyo dhinaca siyaasadda dhaqaalaha iyo amniga saddexda arrimood waxay yihiin kow cunuqabateyntii ina saarnayd dhowr iyo soddonka sano ee inaga hor joogtay inayna cadowgeenna la dagaalanno innaga iyo qoladan la yidhaaho maxay yidhahayd al-shabaab iyo magac ka magacii ahaa khawaariista ciidankeenna iyo iyagu isku hub weyn ma kala hub badna hubka ay haystaana waa isku nooc arrintaas waxay inagu ahayd dhibaato weyn oo ina hortaagan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya Dr. Maxamed Cilmi Ibraahim oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya ka hor akhriyay hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladda ayaa tilmaamay in sharcigan uu adkeynayo ilaalinta in lagu xadgudbo sanduuqa howlgabka hindisa sharciyeedkan howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha rayidka ee dowladdu ee cusub wuxuu ka kooban yahay shan cutub iyo 23 qodob ayuu ka kooban yahay oo isugu jira qodobadii xeerkii hore ee wax ka bedelka lagu sameeyay iyo qodobo cusub oo aan ku soo kordhinay xeerkan cusub ee maanta iyo hor yaal gudoonka aqalka sare senatorada sharafta leh mudanayaal iyo marwooyin nuxurka hindisharciyeedkan cusub ee howlgabka iyo leertirka shaqaalaha rayidka dowladda waxaa ugu muhiimsan qodobadan hoos ku cad inuu dhisayo hay-ad madax bannaan oo maamulaysa hantida sanduuqa howlgabka iyo leeltirka shaqaalaha dowladda inuu dhisayo guddi sare oo korjoogteynaysa ilaalisa hantida sanduuqa howlgabka shaqaalaha si aysan u dhicin in lagu tagrifalo xuquuqda shaqaaluhu ay u lahaayeen marka ay shaqada ka fadhiistaan sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiin doona hindisa sharciyeedka howlgabka iyo liiltirka shaqaalaha dowladda si loo meel mariyo tarcadaysi macade warbaahinta qaranka xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho